bismillaahi iraxmaan iraxiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda daldis real state walaalyaal soo dhowaada kusoo dhowaada qalbi furan kusoo dhowaada gacmo furan kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya inshaa allahu tacaalaa haddaba walaalyaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa guri iib ah walaalayaal daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan haddaba walaalayaal waxaa joognaa xaafadda baar ubax ee degmada howlwadaag magaalada muqdisho baar ubax waa xaafad caan ah oo ka mid a xaafadihii hore ee magaalada muqdisho waxay aada ugu dhowdahay xaafaddani suuqa bakaaraha ama waxaa dhigi karnaaba qeyb ka mid ah waaba suuqa bakaaraha waxaa aada loo yaqaanaa isgoyska baarwax oo saaran ama ku yaallo jidka soddonka iyo meesha ay iska gooyaan waddada labaad waddada koowaad aa dhehe ee suuqa bakaaraha dhankan kale ee wadnahana ka ah isgoyska howlwadaag marka soo dhowaada inaa wax badan fahamteen ayaa rajeynayaa xaafadda baarwax weliba gurigaani waxaa uga yaallaa soonaha ama meesha loo yaqaano masjidka nusriddiin masjidka nusridiin ayuu ku dhow yahay booskani ama gurigan iibka ah soo dhawaada walaaliyaal kafaa-iideysta masaajidka nusriddiin waxa uu ka xigaa gurigaani dhanka galbeed waxa uu ku yaalla galbeedka masjidka nasrudiin waa guri dhismihii hore <muchos> ah laakiin si qurux badan u dhisan waa fillo qurux badan xilligeedii u jeeda naqshada guriga iyadoo naqshadii hore ah haddana weli waa u qurxaan yaha gurigan haddii la dayac tiro maasha allah guri qurux badan waaye haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uo ku fadhiyo gurigaani walaalyaal cabirka gurigani waa saddex ii toban lagu dhuftay saddexii toban waa dhulalka loo yaqaano tareedishaha waa tareedisho bartareedisho afarta dhinac ee gurigani waa saddex-iy toban miter dhinac kasto inaa fahanteen ayaa rajeynayaa waa cabir macquul ah oo hal guri si fiican ugu filan haddaba gurigana hadda waxaa ka dhisan qolol gaaraya shan qol sidoo kale labo suuli ayuu leeyahay kushiinkii barandadii waa guri dhammaystiran sidoo kale waa laba jid leh waa ujeedaan jidadkiisa jidna dhinacan ayuu ka maraa jid kalene waxau maraa guriga hortiisa dhinaca hadda intuseena waa gees dhinacana waa guriga hortiisa albaabkiisa waa kanaa sidoo kale waxa uu leeyahay wa aragteen qolkaas irid banaanka ah iyo dirjiinkaas bannaanka ku yaallo runtii wuxuu ku yaalla xaafad macquul ah xaafad shidan ah walaalayaal xaafaddani waxaa ku socdo dhismo iyo horumar waaad ujeedaan guriga ku dhegan waxaa laga dhisayaa guryo dabaq ah oo intaasoo biyaano ah sidoo kale gurigan haddii aad inta dudumisid aad guryo qurux badan ka dhisid oo abartimentsi ah waa suuragal kirada meeshaanna waxaa waaye deg deg ayaad ku heleysaa maxaa yeel waa meel istraatiiji ah gurigan sidoo kale waa guri laba jidlo ah guriga laga dhiso ama dabaqii laga dhiso wuxuu kusoo baxayaa dabaq maasha allah ah oo qurux badan oo si fiican u muuqanayo haddii aan gudagalo walaalayaal dhanka dukumiintiga gurigan dukumiintigiis waa nadiif waa dukumiintiyadii hore ee maxamed siyaad bare waa sharci dhamaystiran warqadaha gurigan wax ka maqan ma laha nootaayo alle midda aad jecesha ayaa lagaaga wareejinayaa ka faa-iideysta dhul dukumiintigiisa uu nadiif yahay ayaa lacag la geliyaa oo leysku hadleyn karaa marka dhanka dukumiintiga wax wali al ahaa ka qabina walaaleyaal kusoo dhawaada haddii aan ugu dambeyn a gudo galo dhanka qiimaha lacagta lagu rabo gurigaani walaalayaal saas uma sii badna waxaa lagu rabaa labo boqol oo kun oo doolarka mareykanka ah keliya runtii gurigan qiimihiisa ayaa lacagtaas ka muhiimsan maxaa yeele waa dhul meel fiican ku yaallo xaafad maasha allah ah mustaqbalka xataa laga yaabo in meeshan meel ganacsi isku badasho waaxaafad haddana qiimo leh haddana mustaqbal dhow oo fiican leh oo laga yaabo ina horumaro badan ay sameyso sidoo kale waa laba jidle marka waxaa leegi karaa lacagtaasi waa u qalmaa ilaa xad waa la socotaan guryaha suuqa bakaaraha ku yaallo iyo waxa ay joogaan muqdisho guryaha qaara laga yaaba inay melyan iyo gaaraan guryaha marka labo boqol oo kun oo doollar ayaa lagu rabaa iyo heshiis wixii macquul ah waa laga faragelinayaa in sha allahu tacaala walaalayaal haddii aan nahay shirkadda dalis real state waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno haddii aada gurigan ku qanacdaan oo lagu heshiiyane nootaayo aad lamidda jeceshihiin aan idinkaga wareejinno haddii ilaahay idmo walaalayaal haddii aan ugu dambeyn si kooban idinkugu soo celiyo xogta gurigan oo dhamaystiran waxaa iib ah gurigaas fillada ah a ujeedaan ee gurihii hore ah wuxuu ku yaallaa magaalada muqdisho degmada howlwadaag xaafada baarwax agaarka masjidka nasruddiin laamiga soddonka waxaa ka xigo guryo kooban qiimaha lagu rabo waa laba boqol oo kun oo doolarka mareykanka ah dukmiintigiis waa nadiifa maxamed siyaad bare wax ka dhiman malaha soo dhawaada walaalayaal waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aa ku xirantihiin shirkadda daldis real state walaalayaal waxaa si xushmadleh idinkaga codsanaynaa inaa kanaalka subskribe noo saartaan gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan si aa ula socotaan waxyaabaha iyo muuqaalada aan mustaqbalka halkan idinkuga wadaagi doono hadii u ilaahay idmo waa amaasantihiin mar labaad iyo mar saddexaad دل سؤؤ ماذا؟ أذاك هو فن إيه؟ قال أنت مع ميشا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.